kula wanaagsanta wadayaal meel kasta aad joogtaan. Maalmahan waxaa la hadalhayay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu safar ku tagayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland. Waxaa sidoo kale jirta in madaxweynaha jamhuuriyadda uu maalin dhoweed ka dalbaday shacabka reer Soomaaliland in uu cafiyo ama cafis uu ka dalbaday, taasi oo ahayd in xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre ay dhibaato u geysatay shacabka reer Waqooyi. Haddaba arrintaasi sidee loo arkaa falcelinta iyo sidoo kale hadalhaynta maalmahan taaganba waxaan ka wareysan doonaa siyaasi Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah siyaasiinta ugu caansan magaalada Kismaayo. Qadka taleefanka ayuu toos ugu jiraa. Siyaasi mii maqle? Waayahay siyaasi, haddaad i maqasho soo dhowow. Marka xigtana adigoo ku hormaraya cafiska madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday shacabka Soomaaliland, sidee adigu u aragtaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa telefishinka iyo shaqaalihiisa wariyaha barnaamijka daadiinaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam. Su-aashi aad i weydiisay haddaan dhankeeda u dhaqaaqo cafiska iyo raaligelinta uu ka bixiyey madaxweynaha dalka, waan soo dhoweyneynaa. Limaada? Madaxweynuhu waa hoggaankii dalka, waa madaxweynihii dalka. Inuu muslix noqdo oo wax walba hagaajiyo oo cafallahu camaa salafa uu yidhaaho aad baan usoo dhoweyneynaa. Sida qaa'id ama hogaamiye lagu yaqaano ama nin khiyaara lagu yaqaano, erayadii uu adeegsaday isaga markii la dooranayeyba waxay ahayd inuu yidhaahdo oday Soomaaliyeed oo nabadoona noqon doonaa. Marka barnaamijka uu hadda ku dhaqaaqay iyo kuwo kale oo dhimanba aad baan ugu hambalyeynaynaa. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee jumhuuriyinka ka soo jeedo, waana ku garab taagana. Waayahay siyaasi, sidoo kale maalmaha hadalhayn baa jirta oo baraha bulshada aada u qabsatay, taasoo sheegaysa in Farmaajo uu tagayo magaalada Hargeysa kadib markii kulan ay ku yeesheen madaxweynaha maamulka Soomaaliland Biixi iyo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Addis Ababa ku kulmay. Marka arrintaasi shacabka Soomaaliland iyo mas-uuliyiinteedaba aad bay u dhaliilsan yihiin oo way diidan yihiin. Taa bal ka waran. Barnaamijkaas waa jirta. Barnaamijkii ka socday Afrikada Bari oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Abi Axmed ay wadeen in Afrika la mideeyo, gees ahaan kuwa safka hore hadda ku jira Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea, qayb ka mid a inuu yahay barnaamijahay, waana arrin muhiima oo macquula. Lugaya iyo meesha la yidhaha Raskamboni Soomaaliya 18-ka gobol baa loo yaqaanay. Labadii gumaysiga uu haystay, saddexdii gumaysiga uu haystay Jabuuti ka xorowday markii laga reebo Hargeysa. Hadduu talo madaxweynaha Farmaajo ee waddankii Soomaaliya umuu tegay dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee Hargeysa joogana dadka degan dad ma aha Maraykana, Jarmalna ma aha, ajnabina ma aha, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dadkii dadka ugu sharafta badnaa Soomaaliya. Markii geel loo baahdo, markii hool loo baahdo, markii hadal loo baahdo weeyaan dagaaladii gobolnimada markii loo diridayay oo calankan sharafta badan ee bulga aan raadinaynay raggii meel walba u soo maray, gumaysiga maqaarka ama haragga riixa kaga qaaday, kulan sheegay bay ahayeen dadka Soomaaliya ugu wadarisan weeye. Waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid a anu, laakiin ma qabo shacabka Soomaaliland. Soomaaliland waa ism ilaa ismun ilaa asmaan samaytumuha waa magac. Soomaaliya de waaba Soomaaliland waa dhulki, waa dhulki Soomaaliya wey maxaliyan. Markii hadda la tafsiiriyo ereygaasi waa English la umaleyn, laakiin Soomaaliland. Marka dadka Soomaaliya ugu caqligana badan uguna sharafta badan baa horta meeshaa ku nool. Marka waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliya ee lugaya iyo inta u dhaxaysa tukara degan inaynan Soomaaliya qarannimadeeda iyo midnimadeeda diidanayn, laakiin ashkhaas dana gaara leh oo kuwa koonfurta jooga la mid ah oo dana gaar a leh waa laga yaabaa inay barnaamijkan ku hadlaan. Shacabka waa dhegaysanayna fikirkooda, aad bay barnaamijka ugu riyaaqeen. Laakiin sida aan kuu sheegay,
dadkii la soo dirtay oo tiraalayaasha ahaa ee koonfurta jooga waa maqlaysii aqalka sare shalay ninka ka tirsanaa ee hadda uu ku amayey uu meeshii joogaa ninka wuxuu leeyahay mas-uul soomaaliyeed baan ahay dalka soomaaliyaan hoggaan u ahay masiirka waxaa la iga weydiiyey madaxweynaha hadday ka tegaya ka waran baa layidhi wuxuu ka dhaqaaqay uma dibaa yaabtay marka dad noocaasoo kale a meel walba waa joogaan dagana waxaan aaminsanahay anoo hadda soomaali baa ahay jubbada hoosaan ku noolahay meeshaana ka soo jeedaa golol ahaan haddaan harbiijo tago walaalahay baa degan aabahay iyo hooyadii kuway dhaleen baa deganoo ku nool waddankaygiin baan joogaa ninka harbiijo ku dhashay ee muuse biixi uu dhalay hadduu yimaado kismaayo ama raadkambool yimaado dalkiisii hooyuu joogaa walaalihii baa degan marka waxyaalahan tacasubka ah ee dadka gaarka ah ee rashaashiinta ah ay miisayaan ee laga soo waariday asalkeedu ahaa hadmu soomaal biismi soomaal ahaa annagu waxaan aaminsannahay inayna sal iyo raadnay farmaashana go-aanka hadduu qaatay waxaan leeyahay waa go-aan geesinimo leh awal hore inuu la soo daahay baan qabaa awal horean la rabay inuu ka dego oo walaalayaa waxay tabanayaan uu yidhaha waxaad tabanaysaan waa kan calankiiye idinku maamula oo noo taliya inuu yidhaha la rabay haddii maanta qadarkii ilaahay ay noqotayna aad doon soo dhaweynayna ma garan waa u ayahay laakiin shacabka shalay mar ay hadlayeen oo fikir aruurin saxaafadda halkaa ka dhisan ay ka sameeyeen dhammaantooda qaarkood waxay ka siman yihiin in iyagu marka farmaajo uu ictiraaf u aqoonsado somalilan ama dal madax banaan u aqoonsado in uu imaan karo ayna soo dhoweynayaan siyaasiyiinta qaarkood sidaa bay qabaan guddoomiyaha golaha guurtida shalay waa maqlaysay wuxuu yidhi haddii abiy axmed uu la socdo muwaadin ahaan waan u soo dhoweynaynaa marka ma kula tahay in farmaajo haddii uu togo halkaasi in soo dhoweyn wanaagsan uu ka helayo halkaasi nacam sida loo soo dhoweeyo caalamkaaba laga yaabi doonaa shacab ma aha ninka hadlay ninka la yidhaaha saleebaan weeye oo golaha guurtida meesha yacnaha madaxda kaa saleebaan haddee codkiisu u hadlay waa nin siyaasi ah saleebaan waad ogtahay saleebaan gaal baa la yidhaha ninkaa muddo badan buu siyaasad ka jiray siyaasiga dee waad garan kartaa danaha uu leeyahay ama hadda gobol baan ku noolaa dowlad kiiya la yidhaha xoog nagu haysa nimana uu firaalayaala oo iyadu u shaqeeyo oo madiidin u ah oo horkacayo cadaalaynta soomaalika ana way joogaan oo iyagu ay ku shaqaysato markaa dhibka kismaayo ka jiro ee shacabka soomaaliya loo geysanayo iyo xasuuqa ka dhacayo miyigii iyo xitaa geeliya loodi baa la xasuuqaya dadka kada markaan ka hadal nin baa luqadda soomaaliga ku hadlaayo oo ila jooga wuxuu leeyay waxba kama jiraan ninkaa waxa uu sheegayo waa nin soomaaliya dagow ninkaas nationality soomaaliya buu haystaa luqadiina wuu ku hadlaa caqaayadiina waa soomaaligu ka yahay ijinkiina muxuu ka yahay waa mustacmar oo nakuru iyo nairobi baa lagu xukumayo kukayu u shaqaynaya markii horena tigray buu u shaqaynayay dad noocaasoo kale harbiijo waa ku badan yihiin waa tuuran yihiin laakiin shacabka harbiijo waa shacabka ugu wadarisan weeye soomaaliya soomaaliya markuu gobolba gobol reebo gobolka ugu wadarisan ee wadaniyadda iyo soomaaliya soomaalinimada iyo sharafta xil iyo hoo iyo halgeedda loogu taga weeye lama cagsado dadka waxay yihiin baa la sheegaa qulil xaqa walow kaana mura uu kitaabku yidhaha dad sharaf labaa meeshaa jooga saleebaan gaal dee waa makrafoonkii buu haystaa waa dadki aan kuu sheegayo ashkhaasta ah oo siyaasiyiinta ah oo danaha gaarka ah haysta oo maanta hadday soomaaliya midowdo oo qarankii soomaaliya didinbada loo taago oo cadow oo dhan ka naxaayo dadka dhabarjabka ay ku tahay ashkhaasta noocaas koonfur bay tuuran yihiin koonfur bay tuuran yihiin oo aanan hadda hebel iyo hebel kuu dhaynin ood ogtahay kuwii badda gatay soomaaliya ma rabaan soomaaliya inay midowdo oo aayaheeda ka tashato waad aragtay hadda weysiga horkacayaanoo nairobi iyo jidda iyobay fadhiyaan ay tuulan yihiin imaaraad iyo balaayay hogaaminayaan dalkaanay duulaan ku yihiin dadkaa markaa dowlad inay soomaaliya ka dhalato oo midowdo ma rabaan harbiijana kuwaasoo kale waa joogaan laakiin madaxweyne muuse biixi an waxaan aaminsanahay tallaabada uu qaaday waayahay laakiin soomaalilan iyadu dal bay rabtaa in loo aqoonsado oo ictiraaf la siiyo marka taasi suurtagal ma noqon kartaa sidoo kale waxaa hadal hayn jirtay in itoobiya shirkii ka furmayey ee farmaajo uu ka qayb galay in markaasi kulan albaabadu u xiran yihin ay wada qaateen oo ilaa iyo hadda aan lasoo bandhigin waxyaaba ay uga hadleen
markaan taasi ka tagnana waxaa sidoo kale jirta maalmaha xurriyadda markaan u nimaano 26ka juun ayaa inta laga xusaa oo 4 maalmood kadib markii iyadana ay midoobeen labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur marka iyagana waxay xusaan 18ka May arinta bal ka waran barnaamijkaas aan qodobka aad aad ii weydiisay haddaan raayigayga ku cabbiro laba qodob baan u kala qaadayaayo 16ka juun iyo 18ka May iyo madaxweynayaashu waxay ku wada hadleen laba oga horta mid baa laaxina dadkana sharciga dowliga inaad taqaano yaa muhiim shuruucda dowliga markii la raaco adduunka qawaaniinta lagu maamulo ilaan ayada qur-aan adduunka laguma maamulo waad ogtahay qodobadan dadku ay samaysteen artikalka laga soo saaray waxaa xaaraamka ah madaxweynayaal isu tegey oo dal iyo dad iyo diini ka dhexayso oo xasaasiyad iyo cuncun iyo waxay fayrisyo laga dhex abuuray in wixii ay ku wada hadleen shacab loo soo bandhigo waa xaaraam horta nidaamka qawaaniinka adduunka madaxdu wax ku hogaamiyaan bay xaaraam ku tahayba ma aha ayad qur-aan iyo xaaj haddii diinta loo fayrana dee waxa yacnaha masaalixdee ummadda masaalixdeeda dadka udur xujiyay annagu aysan iyo rife iyo rife kalkaal iyo jaqaaq baqaaq oo dhan baa bannaanka diuran oo kuwa yacnaha dadka diinta islaamka ka horkeena marka waa xaaraam horta qodobka in lasoo gudbiyo xaq bay ulin madaxweynayaasha inay wax walba ku wada hadlaan wey dalkii iyo dadkii diinta yacnaha u danana ay suurto geliyaan waa sax taa marka aan ka gudbo 26ka juun waa maalinkii gumaysaha ingiriiska qalanka soomaaliya laga taagay magaalada hargeysa abwaan quldaatib cabdiraximahullah allah u naxariisto jannaatulfuduus ahleeda allahkiiyo uraa darayo ma nusqaamow saaxilkii kale guuray siduu yahay ballaneege ka nasiib ka nasaar maalinkuulaabay qalanka buruga oo xidigta shanta geesle ay bartamaha kaga taallo maalinkii laga taagay wey May haddii walaalaha iyo maalinkii ay soomaaliya waan ka go'anay ay dheheen ay taa xustaan wax dhiba male waa laba ayaamood maalinkaana waa maalinkan gumaysiga ku xidhownay maalinkanna waa maalinka iyagu samaysteen oy dheheen annagaa go'ayna oo rabitaankoodii ay ku cabbireen ninkuna rabitaankiisa hadduu cabbiro waad khaldan tahay lama jiraho ibaadaa dowga boorana aada kuma jiriyo daabeeto waxaa loo baahan yahay xor weeye waa mukallaf marka uu ka hadlo anu sidaa uma arko inaad jiraaho baad xaq u leedahay dee waa laaxin dee waxaad ma jirto meesha kuma jirto ooiyo qaadna waa marka anu waxaan qabaa maadaama booskii hadda laga bogsaday oo dadkii sida durbaanada tumayay oo sida qalloocan waa u turjumayay ka digayay in hargeysa dadka xasuuqay ay yihiin reerkoofu oo dadka xasuuqay ay qabiil lahaayee ka dhigayay maadaama booskii laga bogsaday oo shacabka reer waqooyi ee sharafta badan ee caqliga badan cilmiga badan ay saameen waxaan qabaa in maanta maalinkii la midoobi lahaa oo soomaaliya cageeda dib isugu taagiray la soo gaaray madaxdiina ay taa aqoonsadeen waayahay siyaasi iga waran marka saxaafadda somalilan ka dhisan hadda iminka ma jirto saxaafad taageerta ama soomaaliya intooda badan madaxda halkaasi bay taageeraan oo hadalladooda ay buunbuuniyaan oo koonfurta wararkooda iyo hadalladooda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda si kale bay u arkaan marka taasi adiga maxay kula tahay iyadana caburun somalilan waxay ka mid tahay maamul goboleedyada inta badan dhibaatada loogu geysto saxafiyiinta oo lagu xiro lagu jirdilo lagu dhibaateeyo taas waa waxba saliya raada male taasi anaga kuu sheegaya walba horey kuugu sheegay meesha siyaasiyiin baa haysta nima siyaasiyiina oo meel walba dee way joogaan meesha keliya maha koonfurtay joogaan dhaqamada noocaas oo kalaa shacabku rabitaankiisa iyo codkiisa iyo caqligiisa oo yacnaha ma ku hadlayo weriyuhuna wuxuu ku khasban yahay meesha uu joogo saxaafadda amarka la siiyay inuu qaato ku khasban yahay marka maadaama systemka hadda meesha ka jiro wax soomaali wadar ay u dhisatay uusan ahayn
oo maamul waan doonay oo calanka anagii gooni baan ka dhiganaynaa oo dib baan taagnayna uu yahay saxaafaddu ay ku khasban tahay in ay wixii loo sheego iyo wixii meesha ka jira ay gudbiso waa khasab way ku khasban tahay midda kale haddee madaxda muqdisho joogta kama hadli karaan dimaada xarig buu ku mutaysanayaa wuxuuna dantiisa inuu ilaashado isaga ka mas-uula laakiin hadda waxaa la soo gaaray baan filayaa ninkii wax garanaya oo mukallaf ah limaada ruuxi waxaa loo baahanya marka uu hadlayo horta ama dad uu u talinayo ama masiir umadeed uu ka hadlayo maxaa naga horeeya oo mustaqbala maxaanse ka soo tagnay maxaan ka tegaya inuu yira laakiin ninku hadduu labada duleesho uu ka fikiro ee dadna ma hogaamin karo dalna ma hogaamin karo sida anigu aaminsanahay sidaa hadda ragga qaarkood ku dhacday ee koonfurtan jooga waxaad aragtay ku dhaqmay emaan walba meyriga waxaad aragtay la taagan kuwa hadda xabadda inay ka bilaabaan rabo maamulada dhisan iyo nabadgelyada soomaaliya diidana hortaagan kuwa kenya la safan waa dadka noocaas oo kale a wey dadkaa ka hadla anugu laakiin ma qabo saxaafaddu inay ka hadli karto hargeysa joogto arrimaha muqdisho inay wixii dhacdaa oo dhaca waa gudbin karaan laakiin meesha maamul baa ka jira isagu ismagacaabay oo hawshiisa wata oo arrimihiisu gaar u yihiin oo siyaasadiisu gaar u tahay ma ahan markaa inay ka hadlaan farmaasi iyo ra-iisul wasaare khayre oo maanta booqday meelebad inay dhahaan ma awoodi karaan siyaasadaaban ogolay anagoo soo koobayna siyaasi hadda somalilan ma maamul baa mise waa dal adigu mayan somalilan maamul baa ka jira ismagacaabay dalkuna waa dal soomaaliyeed dal ethoobiya leedahay maaha dal kenya leedahay maaha dal ingiriis leeyahay maaha dal jerman leeyahay maaha waa dal soomaaliyeed somalilan magacii baabad garanaysaaba oo dhawaaqayaa siyaasadda marka iyo fayriskan iyo dhibaatada barnaamijkaas ay inay gooni baan u go-nay dhahanka lifayna annagu haddaannay shacabka soomaaliyeed walaalahay waa uga taasiyeynayna waa wax nagu wada dhacay waa wax keligood ku dhacay ma soomaaliya o dhan buu ku dhacay dhibka iyaga wixii ay tabteenna waxaanu leenahay waanu ka xunnahay ka raalli ahaada sida madaxdii soomaaliyeed ay qaadatay inay soomaaliya dib u midowdo oo cadowgeenna aan u midowno oo dalka naga handi baan doonaynaa siyaasi haddaan kula kaftama adigu siyaasi cabdirashiid haddaad hargeysa adigu tagto ma jamhuuriyadda somalilan baad dhahaysaa mise maamulka somalilan baad isticmaalaysaa maya anigu horta caqligayga kolba meesha alwaqtu macalimu naas baa la yidhi meesha aan jooga bay ku xiran tahay sida ay u dhaqmayso baan ula dhaqmayaa laakiin somalilan waxaan aaminsanahay inay waddan soomaaliyeed tahay maamul soomaaliyeed oo dhisanna uu yahay oo isku filaaday amnigiisii iyo adeegiisiiba intaba dhammaystirtay xuduudihiisii isaguu sheeganaya ilaashaday shacabkiisiina nabadgelyo u horseeday laguna dayan kara inay yihiin baan aaminsanahay waayaha ugu dambeyn marka anagoo soo koobayna waraysigeena su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa xal ma haysaa adigu siyaasi ahaan oo aan ahayn in somalilan ictiraaf ama dal la siiyo ama iyadoo aan la aqoonsan in xal la keeno labada shacab iyo labada ma ay midoobaan soomaaliya iyo somalilan xal kale ma haysaa waan hayaayo dee somalilan horta ictiraafka markii meel la siinayo dal la siinayo marka koowaad shuruuc loo soo maraa jirta ictiraaf baan rabaa oo maa inaad iska orodo ictiraaf baan rabaa looma baahno shuruuc bay leedahay qawaaniin madaniya bay leedahay oo loo maro marka anigu waxaan qabaa walaalaha iyo dhibka ay tirsanayaan halka aan hayo wuxuu yahay dhibka walaalahay ay tirsanayaan shacabka soomaaliyeed uma geysanin maamul maalinkaa jiray oo military ah oo cidna la tashanaynin baa u geystay saraakiishi reer somalilan baa maamulkaa ka mid ahaydoo madaxweynihii madaxweynahan hadda haya usadex ahaa nin riyaalaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda haya muuse biixi baa ka mid ahaa intaasoo sarkaal oo gobolka waqooyi galbeed u dhalatay baa ka soo jeeda ama beel ahaan uga soo jeeda ama deega ahaan uga soo jeeda yaa ka mid ah mar haddayna lahay shacabkii baa naxasuuqay anigu waxaan qabaa barnaamijkaas in laga gudbo oo soomaaliya midnimadeedii aan qaadano haddii la waayo waayo gobollada somalilan waa badan yihiin hal gobol ma shacabka intiisa badan midnimada soomaaliya ay taageerayaan sidaan anagu aaminsannahay oo xaqiiqa dadka nagii baa degan oo meesha ku dhashay oo ku soo barbaaray anagu aan ka dhashay aniga aabba iyo hooyaday kuway dhaleen baa degan kuwa adeeraday dhaleen baa degan
Soomaaliya waa isku mid hadii taa la waayo qasab waxay tagaysaa shacabka in afti laga qaado in afti laga qaado shacabka Soomaalilan si xor ah afti looga qaado min tukaran ilaa iyo lughaya afti laga qaaday tagaysaa shacabku meeshay u jeedaysaan bayna noqon doontaa in siyaasi ah oo dana gaara leh eray uu ku hadlay ma shaqayn doono marka madaxda Soomaalilan aad baan u sharfayaa kalgacal badanna waa u hayaa niman Soomaaliyeed oo amniga shacabkoodii ku dadaalay shacabkoodii kala badbaadiyey noloshoodii ku filaaday walaalahoodna inay ku daydaan ay xaq u leeyihiin marka halka aan u hayo waxaa weeye Soomaaliya midnimo bay wax ku fulin nimaada Baarliin derbigii ku yaallay baa la dumiyey waxaa mid oo Yurub waad aragtaa ku marayo Afrika la rabaa hadda hal lacag in loo sameeyo dee hadda Soomaaliya oo dhulkiintiisii badnayd dumaysi gacanta ugu jiro in maanta waqooyi iyo koonfur baan kala jaraynaa dee wax caqliga kusoo kordhayo mar cilmina kama soo kordhayo marka anigu waxaan qabaa barnaamijkaas in midnimadaan ka qaadano wactasimuu bicabdillaahi jamiican walaa tafaraquu inaan aayaddaas qaadano ilaahayna ugu dhowaano noloshaanadana aan ku taabyeelaa qaba aniga saasaa walaalay ugu baadaya aadaan kaaga mahadcelinayaa kaasina wuxuu ahaa siyaasi cabdirashiid macalin gaas oo ka mid ah siyaasiinta ku sugan magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose qadka ayuu si toos ugu jiray siyaasi aadaan kaaga mahadcelinayaa waqtiga iyo wareysiga aadna siisay adaan mudan walaal sidoo kale waa maatanti nabadgelyo daawadyaan.